culimada waaweyn ee gobolka Togdheer oo shir jaraa'id magaalada Burco ku qabtay ayaa si adag uga hadlay ololaha doorashooyinka dalka ka socda, iyagoo bayaan qodobaysan ka soo saaray fariin dheerna u diray xisbiyada qaranka, xukuumadda iyo komishanka qaranka Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka akhriyay go'aamada ay soo saareen culimadu. Sheikh Xasan Abakar Dhuuxyare waxa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah culimada waaweyn ee ku dhaqan gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer waxay ugu baaqayaan kuna xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland inay ilaaliso hawlaha ugu muhiimsan waxa loo igmaday oo ah danaha ummadda iyo mid diineedba. Si gaar ah culimadu waxay ugu baaqaysaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo inuu ka qaato ilaalinta diinta iyo dalkaba dowrka ugu habboon ee uu ku leeyahay. Qodobka labaad, culimada gobolka Togdheer waxay nasiib darro iyo wax laga xumaado u arkaan in xubno ka mid ah xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka soo yeedho in dalku yahay dimuqraadi. Qodobka saddexaad, culimadu waxay cod dheer ku sheegayaan in dadka iyo dalkuba yihiin muslimiin, dastuurka dalka uu yaalaana yahay mid waafaqsan diinta Islaamka sida ku cad. Qodobka shanaad, Islaamka iyo dimuqraadiyadna waa laba mabda' oo aan sinaba u kulmi karin. Afar, culimadu waxay caddaynaysaa in Eesaha iyo muusiga wada socdaa iswataa xaaraan ku yihiin shariicada Islaamka, dhammaan culimadana isku waafaqsan yihiin. Shan, culimada waxay ku hambalyeenayaan kuna taageerayaan komishanka doorashooyinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland go'aamadii ugu dambeeyay ay ka soo saareen arrimaha ololaha. Culimada waxaa si wada jira ay ugu baaqayaan komishanka doorashooyinka qaranka iyo madaxda ammaanku inay xil iska saaraan dhaqangelinta iyo meelmarinta go'aamada laga soo saaray ilaalinta anshaxa suuban iyo ku dhaqanka diinta. Todoba, culimadu waxay asxaabta qaranka ugu baaqayaan inay u turaan ummadda iyo bulshada ay codka ka doonayaan kana waantoobaan kelmadaha xambaarsan kicinta iyo qabyaaladda islamarkaana ay dhowraan diinta iyo dhaqanka bulshada. Sideed, culimadu waxay ugu baaqayaan xisbiyada qaranka inaan bulshada cod lagaga doonin xumaan iyo waxyeelaynta anshaxa ummadda, taa beddelkeeda ay ku waayi doonaan kasbashada iyo kalsoonida shacabka. Sideed, sagaal, culimada waxay guud ahaan ugu baaqaysaa bulshada weynta Soomaaliland ilaalinta diinta, dhaqanka suuban, amniga iyo wadajirka ummadda. Si gaara waxaan ugu waaninaynaa waalidiinta iyo waxgaradku inay gutaan waajibaadka ka saaran dadka ay mas-uulka ka yihiin. Toban, culimada gobolka Togdheer waxay ugu baaqayaan guud ahaan culimada dalka inaanay ku ololayn kadeena qayb qaadan xisbiyada magac culimo, kuna koobnaadaan dowrkooda dhadhaadnimo iyo culimonimo. Koob iyo toban, culimadu waxay ugu baaqayaan dhammaan madax dhaqameedka dalka sida salaadiinta iyo cuqaasha inaanay ku milmin arrimaha siyaasadda kuna ekaadaan howlaha dhaqanka maadaama ay yihiin mustaqbalka ummadda. Laba iyo toban, culimadu waxay ugu baaqaysaa xukuumadda, musharixiinta, madax dhaqameedka iyo dhammaan bulsho weynta inay ilaaliyaan amniga, wax kasta oo waxyeelayana ka dheeraadaan. Laba, saddex iyo toban, ugu dambeyn, culimadu gobolka Togdheer waxay ummadda ugu baaqayaan alla kacabsi iyo inay iska ilaaliyaan wax kasta oo keeni karaya alla iyo ciqaab Rabbi. Dadka tartamaya Ilaahay baa kii heli doona, Ilaahay baa usii qoray. Maantana halkan diinta ii yara dhig oo dhaqanka wanaagsan halkan ii dhig, kursigana aan gaadho dhaqankii wanaagsana waxaan wax ka qaban doonaa, markaan meesha gaadhay aan taga wax ka qaban doonaa. Taana laguma banaynine wanaag ku gaadh baa lagu leeyahay. Afkeena aynu ka cabirayno dimuqraadi baanu nahay ama aanu markaa ku baaqaynaa. Culimaduna sida bayaankeeda ku cad ay yidhaahdeen, iyada iyo diini meel wada geli mayso. Innagana dad muslimaynu nahoo, markaynu isdhiibnay ee sharciga Islaamka raacnay, waxaynu ka dariiq dhiganay dariiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga raalli yahay nabigeenu inoogu yeedhay sallallahu alayhi wasallam. Haweeye, dadka waxa ugu liitaa baa la yidhi ugu nacasaysa faqada diinahu bidiya kayrihi, ninka aakhiradiisa ku waada adiyo ninka laleeyahay ku waada. Marka arinta inaga dhaxaysa doonta aan wada saaran nahay ayaynu u baahan nahay inaynu wada ilaashanno.